ولا الذي يقول لنا يا هلكا يا امر كسوق يا وافري قال كجلا وإلى يدخل تدخل الدفاع وديجي الدفاع وعاركي الدفاع ومجالدي الدفاع وإلى يدخل رأي هو حلا يدخل صعدا ودريه من يما تدي لا إلى نكون حي ما ذي كهر تجا كهر تجا ودفاع تدخل يدخل السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تايدا قيمه يقدر انته إيه شرفت بدنو ملكستو أدافات دونيدا إيه دعال دباد كالتوكتان سبح وناكسن قلب وناكسن يهبي وناكسن وقت كستاه أو أيدين تهايبه وناكسن كسر دواده وربحنا دي قدام بيي أما عبدي ذي مركستاه إيه غور كستاه إيه ولي بحل كستاه أنا غبرتين وحان دين وضع وربحنا دي قدام بيي اي كسابسان شركة البابدو أحريهين اي كسعودة قده مقارة دلاس عانوت كاسو قده هيا اسي مدى اساسي خاتمو اي وليب اسلام مامولكا اساسي خاتمو مامولكا وحا هقامينا يا عبدغادر فردية حالك اسي مدانا او هقامينا يو مانتا شركة اونا مردو تجيمي قراد شامع قراد علي waxaan rabaa warbixinadii u dambeeyayna idin ka dabageeyo waxaan rabaa inaan idin la wadaago muqaal kale maxaa ka socda afafka hore halka uu shirku ka socdo runtii muqaal cajiib ah ayaan idin wadaa haddaba intaan ugu dagaalin sidii caadadeena ahayd fadlan hadaan ugu cusubtahay subscribe na soo dhe lana si wadaag saaxiib far badan oo wanaagsan sida idin ko kala hore hadii aan nolo joogtayna waan idin ka mahadcelinayaa live to markasta waxaan noo taadhir gelin meel fog fog iyo asxaab far badan oo gaadhsiinaysa wixii tala iyo tusaalana commentiga hoose ayaan dagu la soo wadaagi kartaan ku soo dhawaada hadaba hadii aan ku horeeyo shirka hadda ka socda gudaha magaalada Laascaano gaar ahaan guriga Garaad Abdullah سين اوكسيون نهي شركنا وحا اوصاب بلاوضي مالي نمدي شالي تاهي إلا إيا مانتا إلا إيا حد وقت حادر كان آن إدن لاحد ليو حالد دو ميلحون أي مرسا رنتي حالد دو هالكي اغو أتكيد أي مرسا حد با آن إدن چلعيو وحالسكو هايو قرادة دا لفتغو دا أيا كوكال قيبسان أما كوكال چوي شالي إلا إيا مانتا دان اوصعد شركو wa qodobka koowaad kooxii waxay leedahay hal daayo 17kii hore ee xildhibaan ee joogay Puntland laba sanana hal loogu daro qolo kalena waxay leedahay maye 17 cusub hal soo magacaabo oo kuwaasi hayska tagaan kuwana laba sano hal loogu daro halka qolo kalena ay yiraadeen labadaba midna ma rabno 17 horena doonimayno 17 dambana ma rabnaba halka han hoose oo jirtana ay sheegayso inay qolo kalena ay leeyihiin war inaga maxaaba inaga galay hadii suuqa laga qoranayo halaga qorto meeshii doonaba halaga soo qorto ee inaga waxba inaga mana gelin mana soo xuli doono inaguna geenina meen hadaba xaaladu halkaas iyada oo marasa ayaa maanta mar kale la isugu soo laabtay shalayto garaadada qayb ayaan tagin bal hadaba intaanan u sii gudagelin warbixinta muuqaalkan yar iyo waxa ka socda afafka hore ee halka shirku uu ka socdo iyo ficilada ay sameynayaan dhalinyarada jamaahiirta aynu wada daawano guriga ay ku shiriyaan garaadadii sidoo kale madaxweyne fadhiyeba waxa soo muuqday jamaahiirta oo qareysan oo doonayna in go'aan sax ah laga gaaro 17ka xildhibaan waxayna arabka ku dhufteen ilaahay lagaga dhawaaqay natiijo sax ah oo ay ku wada qancaan shacabka reer SSC inaysan ka hor dhaqaaqin guriyahan waxaan arkaysan ciidamo fara badan oo ka mid ah jamaahiirta oo waqti xaadir ka hor wadan jiray buuriyo toori balse wata hadda waqti xaadirkan AK-47 oo tuban guriga madaxweynaha iyo sidoo kale garaadadu ay ku shiriyaan waxay wadaan arrin nabadgelyo oo la xidhiidha in lagu dhawaaqo 17ka xildhibaan maanta meel kasta oo aragtaba waxa tuban jamaahiirta oo wata markaas dareeska ciidamada SSC kuwaas oo sugaya si guudna amaanka doonayna inay ogaadaan natiijada saxda ah ee ay rabaan shacabka reer SSC muqaaladan ila daawada runtii halkani waa afafka hore halka uu ka socdo shirka
أي كشريان جرادة إيه مملكة خاطو واني وجماهيرتي وادلن يرادي وكوي وكبلو ده كعدونكو كنا دمالي كعدونكو حسأها تيمانتا كو آن دك دك أي قاتين دروسكو دي بيسوحر دين قريه أي قريه هدكتين ويسوغاتين وحاشاقين إنه سن مرنا بقادن دونين وحكدوان مسير كودا إيه وليبا وحي أي أردنتين حدي ميشاس كسو بحضو إنه قاد دونان تلابو أهن لمحدين دونين حاسي أهاتي ولي الشركي وصعودا قده أيو كسعودا حالة دونا ميل في عن أي مرساسي دا وربحينا هو سأنو هيلنو والي سيسور دوادي هاديرتو غرادادا إيا مامولكو وي سيسور دوادين حاسي أهاتي ولي وحا لوقل تاغيا أو أي دادكو كوقان عيان دادكا حورتو بانقوريغا إيا بلشفر بادان أو يغونا سوشيال ميريا لكتاكو هيا وحا أي سوغيان كو آنكا كبادان بايستا كو آنكا رسميغا كو آنكا أي كودواقان يغو ودا چيرا غرادادا iyo maamulka SSC khaatumo oo wada taagan inay shir jira id qabtaan oo ay ku dhawaaqaan maxay ku dhawaaqayaan inay haday isku raacaan ay yiraadaan 17 kii hore ayaa joogaya iyo hadii ay yiraadaan 17 ka horena ma joogayaan kuwa cusubna lama geynayo dhamaantood waa la kansalay wax walba iyaga ayuu ku xiran yahay iyaga ayaana laga sugeya haase ahaatee shalayto shirkii bilowday ila iyo hadda shirka socda maxay kula tahay adiga xaaladu inay adag tahay waxani waa wax basiida maalin baatiri gelin baatiri summa wallahi 30 daqiiqo hadii si daacad loogu fadhiisto kama badanas haase ahaatee 2 days ayuu socda waxa kaaga muuqda halka garaadada inay laba kala noqdeen oo ay kala xudxudanayaan intay soo yimaadaan ay shiraan go'aan rasmi ah ay hal mar ku dhawaaqaan ay soo saaraan ama waanu kamid noqonana ama kamid noqonma wada intee kaliya waa 5 minute xitaa qaadamays isku soo wada doodo warkii oo kooban shirki waa socdaa wali waxa loo dhigtaagaya loona inda taagaya wararka ugu dambeeya ee ka soo bixi doona halka dhinaca kalena ciidamada xaqu dirirka ee iyaguna ku sugan furimaha horana iyaga laftigoodu ay u dhigtaagayaan waxa kale oo dhigtaagaya maamulka argagixisada maleeshiyaadka la magacbahay Soomaaliland kaas oo nafis siyaasadeed ka raadinaya halka isaga oo doonaya in meesha la isku qaramsado gacmaha la istaro shirka lagu kala kaco xitaa in gacan la isula tago oo uu ku burburo khilaaf halka yimaado kadibna halkaas ay nafis ay ka helaan hadaba sida ay moodayaan iyaga iyo cadawga kalaba sida ay moodayaan hawshu ka weyn halka dhinaca kalena Xasan Sheikh Maxamuud kama madna lacagti ugu badneed ayuu soo galiyay magaalada isaga oo waliba doonaya in 17 kii hore ee xildhibaanada ahaa ay sii joogan isaga oo raba isaga iyo Aranchan waa isku gacan weey in hadhowta dani doorashada lagu karbaasho lacagti ugu badneed ayaa soo gashay gudaha magaalada Laascaanood waxa uu u soo dhiibay dilaaliin isaga ka tirsan ayaa ku sugan gudaha magaalada Laascaanood lacagtaasina way soo gashay hadaba waxaynu eegannaa ma amarka iyo awooda Xasan Sheikh iyo awooda garaadada iyo maamulka khaatumo labadooda keeba adkaanaya insha Allahu ta'ala warbixinada halka ka soo baxa wararka degdeg ah ee dambe waan idin la soo socodsiin doonaa hadaan la soo gaadhay ilaa dhamaadka fadlan ha naga bixin adoo subscribe soo oran lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kala taniintii ku kulmi doono waxaan kaga tagayaa fi amaanillah. We'll be right back.